kulan aan daawadayaal soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay inay kororkay dadka ka imaanaya dalal kale oo lagu karantiilayo xanuunka coronavirus madaxweyne dani oo ciidamada ammaanka faray dhaqan gelinta amarka ka soo baxay yaa ka dambeeya baalaha la burburinayo ee isticmaalka kaamirooyinka gaarka ah iyo cidda qaraxyada ku xidha oo la ogaaday Kenya oo sheegtay inay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, xukuumadda federaalka oo sheegtay in dhibaatooyin dhaqaale laga dhaxlay coronavirus. Dowladduna waxay go'aan ka soo saaraysaa khudaarta dibadda laga keeno. Waxaa kaloo daawan doontaan isticmaalka lacagaha caddaanka oo la sheegay inay kordhiyeen fidista cudurka coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay inay korortay dadka loo karantiilayo coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa rumaysan yahay in kiisas cusub oo hubin u baahan la xiriira coronavirus ay hadda magaalada Muqdisho ku hayso. Shan muwaadin oo ka yimid China ayaa sheegtay kol hore in loo diray qaybta karantiilka. Tani tirada guud ee dadka laga baarayo caabuqaas waxay ka dhigaysaa 7, sida ku xusan bayaan kol hore wasaaradda ay soo saartay. Ilaa iyo haatan ma jiro ruux cusub oo laga helay cudurkaas marka laga reebo bukaankii ay Isniintii shaacisay xukuumadda kaasoo ka yimid dalka China. Bayaankii hore ee wasaaradda waxaa lagu sheegay inaanay jirin wax xaalad cusub oo la xiriirta caabuqa coronavirus oo laga helay Soomaaliya. Taas waxaa dheer in dadka badankood la karantiilayo. Waxaa xarunta karantiilka la geeyay 5 qof oo ka yimid waddanka Talyaaniga iyo qof ka soo galay waddanka China. Dhammaantood dadkan xaaladooda caafimaad waa mid aad u wanaagsan, waxaana karantiilka ku jiri doonaan muddo 14 cisha sida la wada ogyahay. Lama oga in dadkan xanuunkan uu ka soo bixi doono, balse kol hore ayeed markan. Sidan oo kale, markii la karantiilay muwaadin ka yimid China, muddo kadib lagu ogaaday in xanuunku qabo. Tani walwalka ayay dadka shacabka Muqdisho ku kordhisay, waxaana ay keentay in shacab badan ay ka cararaan meelaha bulshada isugu timaado. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay hirgelinaysaa nidaam lagu maareynayo looguna jawaabayo cudurka corona, taasoo loogu magacaabay guddisa gaara ugu shaqeeya awlaha la xiriira ka hortaga iyo diyaargarowga caabuqa corona. Waxaa bilowday dhismaha xarumo guud, taasoo keentay in 7 qof oo keliya hadda xanuunka loo karantiilayo. Balse wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo haatan waxay ku daba joogtaa dadkii diyaaradda la saarnaa muwaadinkii koowaad ee ka yimid dalka dibaddiisa ee cudurka laga helay, kaasoo keentay in cabsi laga muujiyey dadkaas qaarkood inay u baahan yihiin karantiil maadaama ay la macaamileen qofkan caabuqa qabay. Lama oga in dadka kale ee hadda karantiilan dadkii diyaaradda la saarnaa wasaaraddu ay xogtooda qortay oo haddii qofkan laga helo ayagana la karantiili doono, balse waa ay sii faafayaa cudurka. Shacabka Muqdisho ayaana u baahan in xaalad degdega la geliyo sida wasaaraddu hadda ay tilmaamayso. Iyadoo ay taasi ay jirtana, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu sheegay in sharci ay kasoo saari doonaan joojinta qudaarta dibadda laga keeno iyadoo dalka laga heli karo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono waxyaabaha dalka laga dhoofiyo iyo kuwa la keeno, taasoo uu sheegay in sharciyo xakameynaya ay dhowaan baarlamaanka ansixiyeen islamarkaana madaxweynuhu uu saxiixi doono. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa si gaar ah wuxuu diiradda u saaray dhinaca qudaarta oo qaarkood dibadda ka yimaada sida dalalka dariska xilli laga heli karo dalka, waxaana uu sheegay inay joojin doonaan in dalka la keeno qudaar laga heli karo Soomaaliya. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo marar badan la yaab lagu tilmaamay in dowladda ogolaatay in dalka la keeno cunno laga heli karo gudaha, taasoo dhaawac xooggan gaarsiinaysa beeraleyda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda oo tallaabadan qaadaysa iyadoo ujeedku yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha dalka, taasoo wax ka taraysa shacabkii guud ahaan dhaqaalaha dalka. Geesta kalena, wasiir Cabdulaahi Cali Xasan oo ka hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhaqaale ee laga dhaxlay caabuqa corona. Wasiirka ayaa tilmaamay in dhibaatadaas Soomaaliya ay kala siman tahay guud ahaan caalamka oo qaatay go'aano lagu joojinayo duulimaadyada caalamiga in la xiro goobaha ganacsiga iyo meelaha isugu timaado bulshada oo dhaqaale laga sameyn jiray. Wax soo saarka dalku wuxuu sheegay in haddu agaagayo, balse weli ma gaadhin in badi dadku ay ku tiirsanaadaan. Taas beddelkeed wuxuu tilmaamay in waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keenayo aad loo isticmaalo. Marka la fiiriyo wax soo saarkeena hadda ayuu bilow yahay, mana gaarin meeshii aan rabnay oo xitaa uma dhowa. Markaan eegno tayada badeecadeena iyo waxyaabaha laga maarmaanka laga isticmaalo dalkeena dibadda ayaa laga keenaa sida shidaalka, raashinka, dawooyinkii, dhammaan waxyaabaha la isticmaalo, ayuu yiri wasiirka ganacsiga.
waa uu sii hadlay waxaana uu sheegay in kulankii dhowaan dhex maray ra-iisul wasaaraha dalkii ganacsatada waaweyn ay isaga xog wareysteen badeecadaha taal inay ku filan tahay bulshada soomaaliyeed inta lagu howlan yahay kahortaga caabuqa korona wuxuu wataa dhibaato dhaqaale oo dunida oo dil way wajahayso waxaan xirnay ama joogsaday isu gudubka dadka oo ganacsiga ku dhasho allahay naga hayo waxaynu ku kalsoonnahay badeecooyinkeena yaalla oo keeneen ganacsatadeenna ayuu raaciyey wasiirka dhanka kale wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda cabdulaahi sheekh cali qallooxow ayaa sheegay in soomaaliya aysan lahayn dalxiis iyo goobo gaara oo ku xiran dhaqaalaha kasoo gala dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha aadan cadee sababta dowladda federaalk ay u qaadatay joojinta duulimaadyada wuxuu ku tilmaamay kahortag guud ahaan dalka caalamka inay arkaan aan la yareyn karo faafida coronavirus maadaamauu yahay fayras bulshada ku faafaya wadamada dalxiiska leh sida kenya iyo maritius ayuu aada u saameynayaa coronavirus maadaama ay joogsadeen dadkii u dalxiis tegi jiray oo dhaqaalo badan oo ay keli jireen dalkaas soomaaliya ma lahan dalxiis oo hadda ayuu bilowday dhinacaas wax dhaqaalo oo naga taaban karo ma jiraan ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii caalamiga ee dalalka iyo qaaradaha kala duwan ee caalamka waxaana ay qaateen go-aano kala duwan oo ay ku midaysan yihiin dhanka xayraadda si isu socodka dadka loo xakameeyo madaxweyne danina waxa uu amray in ciidamada ammaanka ay dhaqangeliyaan amro kasoo baxay xukuumaddiisa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullahi dani ayaa aada ammaanka faray inay dhaqangeliyaan amro lagu joojinayo kulamada goobaha bulshadu ay isugu tagaan meelaha wax lagu barta iyo amro kale dani ayaa ciidamada ammaanka wuxuu faray inay joogtayaan kormeeridda goobaha badi ay isugu tagaan bulshada ee deegaanada puntland waalidiinta waxaa u jeediyey inay la socdaan caruurtooda maadaama sababta goobaha waxbarashada loogu fasaxay ay tahay in la yareeyo si imaatinka bulshada dowladda federaalk ayaa arbacadii soo saartay amar in la joojiyo kulamada in la fasaxo goobaha waxbarashada waxaana kasii horreeyay in la joojiyo duulimaadyadii caalamiga muddo 15 cisha kadib markii soomaaliya laga helay halkiisa oo caabuqa corona markana cidda kaamirooyinka ku xirta qaraxyada ayaa la ogaaday cabdisalaam yuusuf gule taliye xigeenkii hore ay-addan wasaaradda soddonka qaranka nisa ayaa ka hadlay qaraxyadii magaalada muqdisho laguna burburiyey kaamirooyinka wax duuba oo laga hirgeliyey areeraha isgoysyada qaar ee ku yaalla magaalada markii labaad ayaa sannadan gudihiis la beegsaday qalabka wax duuba ee ku yaala waddada makaal mukarama iyadoona dhulka lasoo dhigay baalayaashii ay ku xirnaayeen dhowr qarax oo isxigiga ayaa xilligii salaada subax lagu burburiyey qaar ka mid ah baalayaasha oo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka loo yaqaana cc tv-ga ee lagala socdo dhaqdhaqaaqa amniga taliye xigeenkii hore ee nisa ayaa marka hore sheegay in ay horey u jireen bartilmaameedyo lagu ugaarsanayay baalayaasha ay ku xiran yihiin alalka ila iska cadceedda ku shaqeeya ujeeddaduna ay tahay in lagu curyaamiyo horumarinta magaalada siduu yidhi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo kaamirooyin qarsoon oo lagala socdo amniga kaamirooyinka c c t v-ga si loo ogaado cidda burburinaysa waxay ahayd kaamirada kaamira kale oo ilaalisay inay jirto oo kaamira qarsoon oy ahaato aan loo jeedin midda weyn oo la beegsan karo mid kaloo qarsoon amaba aan la arkayn in la sameeyo qofkuna uusan fahamsanayn meesha ay ku taal si adhow loo ogaado cidda waxa ka dambaysa ayuu yidhi cabdisalaam wuxuu soo hadal qaaday in ay ilaamaha amniga wax ka baran karaan qaraxyadii bishii januari lagu burburiyey kaamirooyinka c c t v-ga ee laga hirgeliyey waddada makaal mukarama dhowr kaamiradood ayaa hadda ka hor la qarxiyey haddana muuqaalkii wax qarxinaya ilaa iyo hadda maynu hayno marka in wax laga barto lafteeda waa ay ahayd kaamirada muuqata la bartilmaameedsaday kaamira kaloo qarsoon in loos dhigo si loo ogaado cidda waxa ka shaqaynaysa ayuu yidhi cabdisalaam guleed ayaa qaba in laga yaabo in kaamirooyinka qarsoon xog muhiima bannaanka keeni lahayd isagoo muujiyey in cidda falkan geysanaysa ayba noqon karto shirkado oo ka xun shirkadaha heshiiska lagu siiyey in kaamirooyinka ay ku xirto waddooyinka qaraxyadii lagu burburiyey kaamirooyinka ayaa kuwa si weyn loogu maqlay caasimadda waxaynu kusoo aadeen iyadoo inta badan dadka magaalada ay hurdeen qaraxyadana waxay qalqal iyo baqdin ku abuureen bulshada oo u aragtay in ay saameyn yeelan karto ciidamada milatariga dalka kenya ayaa sheegay inay dileen 12 xubnood oo ka tirsan al-shabaab midna ay qabteen markii ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen inta u dhexaysa koolise iyo bangooni oo ka tirsan gobol xeebeedka laamu john eleguta oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka laamu ee dalka kenya ayaa sheegay in xubnaha la dilay uu ka mid ahaa sargaal caan ah oo kasoo jeeda gobolka xeebta kaasoo taageero warbixin ay taakuleenba siinaya xubnaha shabaab ee kusugan keebaha boyni master eleguta ayaa sidoo kale sheegay in al-shabaab halkaas ugu tageen saddex qori oo nooca ee k-47 rasaas fara badan biyo iyo agab kale oo ay isticmaalayeen waa siduu hadalku dhigay ma jirto waxaa oo dhankooda kasoo baxa al-shabaab oo ku aadan wararka kenya ay ku sheegtay in deegaan ka mid ah deegaan xeebeedka laamu ay ku dishay xubno ka tirsan al-shabaab ugu dambeyntiina afhayeenka hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa dhowaan sheegay in isticmaalka lacagaha gacanta lagu qaaday sii kordhin karto faafidda caabuqa coronavirus ee dunida ku baahay
talooyinka caafimaad ee loo soo jeediyay waxaa ka mid ah in laga fogaado lacagta gacanta lagu qaato taasoo beddelkeed loo isticmaalo adeega taleefanada lacagaha la isugu diray money mobile transfer. Dalka China oo ah dalka ugu badan ee uu saameeyey cudurka corona ayaa gubtay guud ahaan lacagihii kaash ahaan ee lagu isticmaali jiray dalkaas, waxaana dadka ku amreen inay isticmaalaan adeega la isugu diro lacagaha. Bangiga dhexe ee waddanka Kenya ayaa isniintii ku dhawaaqay in dowladda Kenya ay dhiirigelinayso isticmaalka lacagaha taleefanada si loogu hortago in caabuqa corona fayraskan uu sii fido. Waxaa la kordhiyey cadadka lacagaha lagu shuban karo taleefanada. Waddamada qaar sida Koonfur Afrika iyo dowladaha ayaa ku fikiraya haddii ay suuragal tahay in dalalkaas ay iminka bilaabaan isticmaalka lacagaha taleefanada haddii khatarta cudurkan ay sii socoto. Soomaaliya oo ka mid ah goobaha laga helay cudurkan ayaa meelaha qaar aad loogu isticmaalaa lacagaha gacanta lagu qaado, inkastoo adeega lacagaha la isugu diro taleefanada EFTC balaaska uu si xoog leh ugu shaqeeyo.